وحاقتك تلفونك ستوصة وغجراء هالقما السيد حبيب شيخ او كميدا دادك سيدر دو وغدون دلورا هالقنك وحان رباينا وحكاوي ديارك تيدي سكوى دن محابيش تسوماري لان اي ديلك كوحو كنتي كواسي او عدمدا مليشيات كسوماري لان اي دقال لضا هوري اوغو قبتان سيد حبيب وحاد كسو دواتا تلفشنك فيا وستيفي يوسف وان محسن تاو ان سوماري لان waxay maxkamad military saartay maxabiistii dhawaan lagu qabtay dagaalka kuwaas oo ay diltooga shaaca ku xukumeen xilli iyaga laftigooda maxabiis laga hayo arintaas sidee ay u muuqataa sidee ay is maxabiistan kale ee ciidamada deegaanka ay ahaayeen u saameeyneysa yusufo horta qoladan Soomaaliland waa SN magaca beddelatay waana niman cadaw ah oo deeda waxa aad nin soo duulay oo deegaan dad ku soo duulay oo maata iyo maxas iyo arur madaafiic la dhacay inuu samax qabiis dareeleena de war dhafoor buu ku yaalaa waxaanu la soconaa Yusuf oo aanu aragnay oo aanu fiidiyo ku daawanay iyadoo dhankooda maxabiista ay ku qabteen ay dilku waaba wax roore baadilka iyo jirdilka iyo ragga sida dumarka u dhaqmaya iyo dumarka sida loogu fasaxayo waxa mamnuuca Yusufo maxabiis la qabtay in dumar lagu fasaxo in eray xun la yiraahdo in si qaab daran loola dhaqmo in qof dhaawaca maxabadi ku taallo oo maxbuusa lala wareego 12 maanta hadba meel la istaajiyo dharka laga siibo wax dhaqanka sharciga islaamka qaanuunka caalamiga iyo midka soomaaliyeed intaba ka fog weeye waxayna taasi ku tusinaysaa qoomkani inuu yahay qoom la halaagayo oo argagixiso ah oo aan rabbi iyo islaam aqoon oo aan dhaqan lahayn oo cadaawadi ku gaamurtay hadda waxay ila tahay hadda inay joogtaan waxaan anugu bixinsanayo haatan aad dhayalsanaya maa Yusuf waanan aaminsanahay inay qaarkood oo ku dileen waa la socdaa shan nin oo ka mid a maxaabiista oo haggii ahiyana og bay ku dileen madaxay ka joogteen waanu la soconnaa Yusufo ee kaloo maxaabiis ay ku laayeen koocacadde waa la soconnaa Yusufo hadda waxay ila tahay nimanka hadda ee hayaana dee wardhafoorku ku yaalaayo waad aragtay dee inay dileen waxay ula hareen baan uma garanayaad waxaa sacad in maxaabiis laga hayo waxaana usoo jeedinayaa dadka maxaabiista gacanta ku haya oo isimadu ugu horeeya inay fasaxaan saraakiisha ciidankuna ay waajibka ay leeyihiin ka gutaan waana mahadsantahay Yusuf sayid xabiib waad mahadsan tahay geesta kale waxaa jira waxyaaba halganka curyaamin kara oo soo baxaya arrimahaas ka waran iyaga saameyn intee leegaas ayayse halganka ku yeelanayaan yusufo inagu waxaan ku jirnaa halgan jihaad ah bay ku jiraan dadka deegaanku waxayna ku jiraan waa dad xaquuq dirira oo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda daafacanaya waajibna uu ka saaran yahay wax kasta oo ay intaa ku gudan karaan inay sameeyaan waxa koowaad oo aan dadka uga dugaya waxa weeye marka hore ilaahay waa in lagu xilaadaa maadaama dahaa dagaal jihaada oo xaq ah oo daafaca lagu jiro waadicu llaha warasuula waalay war ilaahay iyo rasuulkiisa ha la adeeco oo rabbi ha lagu xidhnaado ayadda as dabaadigeeda yuusuf uu ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin waxaan leeyahay wardooda iyo muranka ka dheeraada khilaafka ka dheeraada waxaan la hadlayaa dadka hartiyeed deegaankoodii iyo dhulkeeda jabhada SNM kusoo duushay waxaan leeyahay muranka iyo khilaafka iyo doodda iska ilaali hadday taasi dhacdo ilaahay wuxuu tilmaamay fatafshalu watadhhaba riixukum ilaahay wuxuu isku xijiyay in la fashilmayo la guul daraysanayo la jabayo misena awooddeennu ay faraha ka baxayso oo ay firdhanayso oo sidii jay la firdhiyay noqonayso waxaan ka digayaa yuusufo in wixii midnimada lidku ah laga fogaado waxaan ka digayaa askarta iyo ciidamada halgamaya iyo dadka deegaanka oo waddankooda iyo dhulkooda daafacanaya inay ilaaliyaan wax kasta oo keenaya khilaaf inay isdhegaystaan inay daafacooda aysan ka bixin waxaan kaloo ka digayaa yuusufo oo talaayo usoo jeedinaya dadka halgamaya war adoo xaaskaagii lagugu haysto gurigaagii lagugu haysto oo hooyadaa la dilayo oo caruurtaadii la dilayo oo dhulkaagii laguu soo fadhiyo sharaf iyo faan wax inoo yaala maatayba waxay gobanimo dir iyo faan iyo inaan hadalno ay inoo ekaanaysaa markii cadowga guryahayaga xasuuqaya oo deegaankayaga nagu haysta oo na sheeganaya aynu iska dulqaadno waxaan leeyahay
كاميرونيكا ciidamada laal dhaxmaraya hal joojiyo waxa leeyahay daafacyada laga baxay hal joojiyo waxa leeyahay magaaladan dadku ku siyaacay hal joojiyaan cid kasto oo qorisnato oo ciidan ah oo magaalada laas aanood gudaheeda ku jirin ka dhaahi ma jirto dagaal baynu ku jirnaa halgan baynu ku jirnaa waxa weeye khibrad in laga helo waxyaabaha dhacaya waxa yusfo dadka deegaanka u soo jeedinaya midnimada iyo wada jirka iyo in maanta faan iyo faataa dhaq aysan nool een waad mahadsantahay sida aynu xogaha ku hayno somaliland waxay dhammaan ku guuldaraysatay dagaaladii ay soo qaaday sayid xabiib een adigu arrimahaas maxaad kala socotaa khasaaraha somaliland soo gaadhay haddii aad wax wuraantay ama xogo xogo aad waraysatay maxaa khasaare ah oo aad sheegaysaa yusufo inba hadda koor waxaa laga sheegay abwaana oo yidhi cabaar gabaana meel uma fadhidin lasiya maamuuse hadba tol aanu caysh milixna aad nagu caraysaaye cimrigiisa nimaan laasanayn looma caalhelo cimrigiisa nimaan laasanayn looma caalhelo ee yuusufo annagu nimankaas isaaq dhiiggooduna ma rabno oo xaaraan buu naga ahaa degaan ay leeyihiinna duulaan kumaan ahayn laakiin haddii cimrigiisa nimaan laasanayn looma caalhele nimankaasi meesha waa ku jabeen waxaan ogahay lixdan iyo shan nin in lagu aasashaday togdheer waxaan ogahay maxaabiis koob iyo labaatana in la ascaala lagu hayo waxaan ogahay dhanka bari oo maraagay eeryadiisa in dhowr iyo toban kale lagu hayo waxaan ogahay meydkoodii inay qaadan waayeen oo ay ka tageen waxaan ogahay baabuurtooda in la furtay waxaan ogahay inay soo weerar tageen oo iyagu soo duulaan tageen oo dad degaankii kusoo duulaan tageen oo misena weerar subaxnimaa soo qaadeen inay guuldarro kala tageen nimankaasi jab weyn baa gaaray waa ku baabi'een meesha ay joogaan guuldarrayna ka qaadeen haddana aad inay uniyajabsan yihiin baa yuusufo ka warhayaa khasaaro aad u weyn mar haddii 120 dhibaatay 65 lagu aasay og intaan ogahay dhaawacuna 200 kor u dhaafayo oo xaqiiqa yuusufo warkaas aan waxba loogu noqonayn nimankaas waxaan ogahay oo xaqiijinayaa dadkana u sheegayaa inay ku jabeen duulaankii shalay soo qaadeen ugu dambayntii maxaa telefishinka v o s t v u marinaysaa madaxda iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidamada deegaanka saraakiisha dagaalka hogaaminaysa waxaan usoo jeedinayaa inay fari active ahaadaan inay isku xirka ciidanka ilaaliyaan dhallinyarada dagaalamaysa qaadka iyo wax kasta oo mukhaadaraada laga fogeeyo in lagu dhiirigeliya salaada iyo cibaadada maadaama dagaal jihaada ay ku jiraan waxaan farayaa ciidamada in awaamiirta la duldhigo cadowgu waxaan ognahay inay wax badan oo kala furfur ah iyo mushkilad iyo sirdoonno iyo dad badan ay adeegsanayaan in laga hortago in dadka deegaanku feejignaado isbitaalada ee dhiigga in la shubo dadka dhaawacyada ah hadday jiraan isbitaalada la keeno dadku deegaanku inay ka fogaadaan oo isbitaalada iyo meelaha jaam aysa ka dhigin dad daawac oo la daaweynayo dagaal baynu ku jirnaa halgan baynu ku jirnaa waxaynu ku jirnaa duulaan layna kusoo duulay oo buucayagii yahayagii iyo xaasaska iyagii iyo deegaanka iyagii nala ku haysto waxaa nalala dad gowriiraa yuusufow madaafi dasodon aritu iyo suuyo loo soo qaatay in dadka deegaanka degantii laga sifeeyo lagu qabsado waa waxyaa badan oo aan taariikhda dhicin laakiin ilaahay subxaana watacaala qolo kastoo qooqdo oo kibidha isagaa salka dhulka ugu dhufta ka min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kahiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin dadka deegaankuna guushuriyaday ahaanaysaa wax badan baa jira oo koox yar oo mitda ay ka guulaysato kuwo tiro badan oo awood isbida ilaahay idankiis oo weliba gardaran waxaan aaminsanahay inaan guulaysanano laakiin waxaa la rabaa in laga daayo ciidamada fiidiyo waxaa la rabaa in difaacyada lagu jiro waxaa la rabaa in magaalada barashirka laga qaado waxaa la rabaa saraashinkiisu inay active yihiin waxaa la rabaa cadowga oo aan soo jeedinaya laga bilaabo maanta waxaan ku amrayaa jamaahiir waxaan usoo jeedinayaa cuqaasha waxaan usoo jeedinayaa dadka deegaanka iyo ciidamada wax dambe oo gobonnimo dirila oo inoo haray ma jira waxaa laysku haystaa booxayagii waxaa lagu dagaalamayaa deegaankayagii qofkii la arkaa lama bixi karo qof dhaawaca lama arki karo waxa weeye hub laysku qabsan karaahi ma jidho wixii meeshaa laga helo harti hubkiisa iyo saaradiisu way ka dhaxaysaa ciddii haysana markii cadow lala dirinaya waa la helayaa inaan cadow dambe oo loo naxariisto iyo maxbuus baan qabanay iyo xaggaan wax marinay waad aragtaan sida naloola dhaqmayo deegaankayagii baa lagu soo duulay dadka weli naxariistu ku jirto anigu waxaan qabaa yuusufo in laga fogaado waxaan qabaa in la mitido waxaan qabaa in la isdaafaco
waxaan qabaa maantay ninkii hartiyo oo yiraahdo waa gobolnimadareena inuu ku yahay doonaya in cadowgu gacan sarreeyo wax la aqbali karana maaha waxaanan aaminsanahay inay guuldarro kala degi doonaan cadowga inuu kusoo duulo yuusuf waara maasanta aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasina waxa uu ahaa sayid xabiib sheekh yaasiin oo ka mid ah dadka soomaaliyeed ee sida aadka ah ugu dhuundaloola halginka ka socda magaalada laascaanood xarunta gobolka sool ee lagaga soo horjeedo ciidamada maleeshiyaadka somalilan ee ka aman qaata hogaamiyaha dhagar qabaha ah ee muuse biixi cabdi kuwaas oo ka dagaalamaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kana soo duulay magaalooyinka gebile iyo hargeysa waad mahadsantihiin daawadayaal halkani waa telefishinka caalamiga ee codka Soomaalida.